السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن داود يال كسو دواد برنامج كمرتيدة تضبات كوهدها يوكالي عدك داوتان تي فيغا يونيفرسال حرونتي سا مقالة مقدشو برنامج كأنيغو علي نوره يا سوجي دينا يا داود يال سيدا آنو كوهدا ورقبنو دوان دولد سوماليا وحا اي كوباق دي اما اي ورباهين تا غار كاه وشاكتي ان اي كوحدا الشباب اي لدقا لانتا دولد يو عيدما دا اميسوم اي اوغو يرتو مقع اوغوس ومحي أركتيدا دولدا إيو سببها كو قصبي إن أي بدلان مقع كوح لدقا لميسا سيداس سحافدو أي أقادن دونتا إريغن هدي أي دولدا كسو قوضو إن أو نقضو أمر أما أو نقضو سي قصبه إن سحافد لوغو شاقو أرينكن سيدو كالي برامج كا وحا آنو وغاهد لدونا برلمان كا سوماليا وحا هوريا لا شرعيغا سحافدا أو مورن بدني كتاقنا مدد ديرنا لسو ديارنا يي su'aalahaas iyo kuwa kale oo ka fara badan waxaa nooga jawaabi doono oo barnaamijka marti igu ah maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta maxamed abdi xayir maareeye ku soo dhawaa barnaamijka haatani arinta maashi ugu kulushay hadii aan ka bilowno dawladdu magac ay bixisay bixinta magacan dawladdu loo bixiyay al-shabaab ugus dawladdu ma wada qabtaa mise hay'adda amniga iyo sirdoonka ayay ku eegtahay bismillaah waa mahadsan tahay marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhageystayaasha TV-ga Universal iyo Cabdinuur adiga laftigaaga runtii iyo maamulka iyo madaxda telefishka Universal oo ah telefishan Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo telefishinada ugu fiican buu ka mid yahay private ka marka horeysa inaan idhaahdo congratulations telefishinka haddaan ka jawaabo su'aasha runtii dawladdu waxay ka midaysan tahay shabaab inuu yahay wax xun dad xun iyo fikir xun iyo dad xun oo astaahila in loo bixiyo magac xun oo kaa hay'adaha amniga u bixiyeen oo kale taas waa ka midaysanahay oo aanay istaahilin inay haystaan magaca sharafta leh ee shabaab ee ah af carabiga haddii lagu yaqaano iyo dabcan soomaalida badankeeduba say u taqaano dhalinyaro dhalinyaro maaha waa odayaal iyo dad ay maskaxda ka bedeleen oo fikir xun oo aan diinna ahayn mabda ahayn xaq jirnima ah dadka ku bara weeye marka qaabkan hay'adaha amniga u soo dhigeen ee ah inuu yahay xanuun dadka maskaxda ka gala oo ka hortag leh laakiin talaalkiisa iyo daaweyntiisu ay adag tahay waxaan leeyahay wax shabaab istaahilo wey laakiin dawlad ahaan weli ma jiro golaha wasiirada iyo golayaasha sare bedelaad magac oo si official ah loo qaatay magacaa sidaad sheegtay hay'adaha amniga u bixiyey annakuna waa la qabnaa inay magaca shabaab aanay istaahilin oo magac xun leeyihiin laakiin shabaab sidaad la socoto waa urur argagixiso caalamiya ku jira liiska argagixisada adduunka marka markii aanu magacu bixinayno magacii ka bedelayno wuxuu u baahan yahay inaanu golaha wasiirada marsiino markaa kadibna beesha caalamka ee wax nagala dhexeeyaan iyaguna dagaalka ay kula jiraan waayo soomaaliya kale dagaal kulama jiraan aanu la wadaagno deedna magacii si official ah xagga qaranka iyo xagga adduunkaba looga bedelo waxbaad kusoo daraysaan ma lays leeyahay ururadan oo kaleeto horeya u jireen alqaacida jirta ISIS jira ama daaisha jira wadamadii waaweynaa iyo adduunkii ay la dagaalayeen magacoodii ugu yeeraan idinka haddaad doontaan ka dowlad ahaan inaad ugu yeertaan ama aada magac u baxsataan marka laga yimaado maxaa qasbaya in saxaafadda kale ee xorta ah ee u dhexaysa mucaaradka iyo muxaafadka iyo dowladda iyo dadka la dagaalama in loogu yeeriyo in ay magacan bedelaan maya horta waa diga dhex gashay mooye ISIS iyo alqaacida iyo maaha magac koox bulsho ah maaha yaa common noun maaha shabaab waa common noun ama waa magac koox dada hoo qiimo badani leeyihiin wey laakiin magacyada kale magacyo oo maybe magac oo maaragta ah gaara wey taas halkaasaan kaga baxayaa laakiin iyagaba marka loo bixinayo alqaacida marka loo bixinayo burcad badeed lamay bixin magacaas waa loo bixiyey waxa ay u dhigmaan weeye marka
magac xun inay astaahilaan horaan u sheegay xagga miidiyaha iyo ma ku khasban yihiin inay yidhaahdaan markii ay maraan sistemka dawliga ah oo dhan hab qaran iyo hab international loo bedelo waa xilligeeda laakiin hadda annaku ma dhahayno warbaahinta private-ka waxay ku khasban tahay inay u bixiso magacan waa ku khasban tahay kolleba warbaahinta dawladdu way isticmaashaa warbaahinta gaarka ahina ikhtiyaar bay u leedahay inay isticmaasho ama inay iska dhaafto midda labaad waxaa tidhi dawlad mucaaridkeedii lala dagaalamo annaku ma aaminsanineen shabaab inuu mucaarid yahay mucaaridka adduunku mucaarid constructive weeye mucaarid fikir wax dhisaya sheega weeye kuwani waa argagixiso mana u fiicna warbaahinta xorta ah inay la macaamilaan uma fiicna waa urur argagixisaa waa urur iyaga dilaya qof kastoo muwaadin oo soomaaliya dilaya nolosha bini aadamku aanu qiimo la lahayn fikir diintii magaceedii dilaya markaa ma dhihi karo waa wax dawladda u dhexeeya wax la siman dawladda ama waa mucaarid ma dhihi karo mucaarid waxa weeye wixii wax dhisaya weeye wixii fikirka aan qabnee wax ku dhisayna ee dalkaan ku badbaadinayna ee dib ugu noolaynayno mid ka horeeya qabo weeye laakiin kuwani waxay qabaan in dadka la baabiiyo in diinta la baabiiyo in qof kasta oo socda la dilo markaa kaas maha mucaarid maha si magacan loo hirgeliyo wadooyinka ama broseska ay dawladdu marayso ma noo sharixi kartaa haa wuu socdaa waxa weeye wadooyinka dawladdu maraysa waxa weeye marka ugu horeysa in hay-adaha amnigu proposalkooda ay keenaan golaha wasiirada iyagoo usoo maraya wasiirka amniga golaha wasiiradu ka doodo dhammaan waxyaalaha ka guntami karaya iyo waxyaalaha ay tahay in la qabto haddii la bedelayo markaa kadib golaha wasiiradu ansixiyo la sheergareeyo hadday loo baahdo baarlamaanka iyo dawladaha kale aan saaxiibka nahay ilaa qaramada midoobay markaa kadib haddii ay sidaas la go-aansado lagu bedelo magacii saas loogu bedelo marka kaas broceska mid bilowday maaha magacu hadda ilaa hadda wuxuu taagan yahay hay-adaha amnigu magac ay bixiyeen weyn wasaaradda warfaafinta ma fidin doonta oo faafin doonta mise hay-adaha amniga sida ay haddaba ula macaamilaan warbaahinta gaarka ah iyagaa la macaamili doona horta marka ugu horreysa warbaahinta gaarka iyo ta dawladda iyo midaanu marka sharciga saxaafaddu gudbo la dhisi doono la dhaho warbaahinta bulshada oo deewal adduunka oo dhami way leeyihin warbaahin bulsho oo bulsho nooc kamid ah oo ku hadasho codkooda oo aan iyadu ayaa abuurmi doonto ku qoran sharciga saxaafadda marka warbaahinta oo dhan waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska hay-adaha dawladduna markii ay sharcigana la gudbiyo aad buu uu usiinayaa protection uu usiinayaa warbaahinta iyo wariyaha oo ma dhici doonto in hay-adaha amnigu iyadoo aan wasaaraddu ka warqabinin ay tallaabka qaadaan tallaabada station warbaahineed ama wariye lagu ciqaabi karo lagu xidhi karaana waxay leedahay tartiibaad bay leedahay sharciga saxaafadda saa sheegtay waa geli doonaa wuxuu leeyahay guddiga saxaafadda ee qaran oo ay xubno ka yihiin warbaahinta xortaa markaa macaamilka dawladda hay-adaha dawladda ee warbaahinta wuxuu soo marayaa warbaahinta wasaaradda warfaafinta sharciga saxaafadda inta uusan dhaqan gelin dabcan iminka baarlamaanku yaalaa waan u geli doonaa sharciga iyo sida ay wariyaashu u arkaan iyo meesha uu maraayo iyo marka uu soo baxo kadib inta ka horeysa saxaafadda sidee dawladdu ula dhaqantaa dee waddankani maanta ma dhalan 15 sano 16 sano xor yahay shuruuc buu leeyahay shuruucdiisa tusaale ahaan saxaafadda oo kale waan dhihi karaa waxyaalo waa ka dhinaayeen oo ma lahayn waqtigii dawladdeenna burburaysay saxaafad xor aho intan leeg ma lahayn laakiin shuruuc kale oo damaanad qaadaysay xornimada muwaadinka xornimada hadalka xornimada fikirka ayaa weligeed jirtay oo 60-kii jirtay oo dawladdii kacaanka ahaa jirtay intay doontaba hal ekaato haddana dawladnimadu maaha waxa qoran oo keliya ahe waxaa jira isfaham ayaa jira oo wasaaradaha iyo dawladda iyo nidaamku siduu u socdo iyo ahdiyadii la qoray iyo dastuurka hadda iyo kulli waxbaa brotetigaraynaya sidaad la socoto qodobka 18-aad ee dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa xornimada saxaafadda ayuu marto iyo qowlka iyo wariyaha iyo saxaafaddu inay madax banaanaato iyo internetka ayuu damaanad qaadayaa qodobka 32-aad ee dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa helidda xogta oo shacabka soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin inay helaan xogta dawladda ay hayso ay helaan
marka wadanku shuruuc buu leeyahay oo maaha kuma xidhno un sharciga saxaafadda. Sharci haddaba ammaan geliya wariyaha iyo warbaahinta ayaan leenahay oo aan ku dhaqanaayo runtii dastuurka iyo shuruuc kale oo badan. Marka warbaahinta xorta ah haddaba waxaan dhihi karaa sharci iyo xornimo ay ku shaqayso ayaa sidaad aragtay haddaba adigu waad ku shaqaynaysaa leeda. Sharciga saxaafadda golaha wasiiradu soo maray muddo dheer waa la soo diyaarinayay, iminka baarlamaanka hor yaalla. Wariyaal badan ama bahda warbaahinta qaybo ka mid a way ka didsan yihiin qaybta ugu dambeysay ee lasoo gudbiyey, iyadoo diyaarin harsan tahay in la gudbiyey ayaa dad badan u aaminsan yihiin. Maxaad ka qabtaan? Wallahi aniga hadda sharcigan waxaa gudbiyey golihii xukuumadda iga horreeyey, ayaa gudbiyey wasiirkii iga horreeyey Mustafa Dhuxulow. Sidaan la socdana sharcigani 9 sano ayaa discussion lagaga soo jiray. Anigu waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey 2006 sameeyey draftigii ugu horreeyey 2006 waxaan xilka ku wareejiyey wasiirka hadda ee ah Cali Jaamac Jangali oo golaha haddana igula jira, xilka ku wareejiyey sharcigana gacanta ka geliyey. Wixii markaa samaysnaa waan dhihi karo sharciga aan hadda ahaayo 70% kii aan anigu dhiibay wey. Marka 8 sano ayuu discussion ku soo jiray, waxaa la galay forums aada u badan ayaa la galay. Discussion waxaa laga galay warbaahinta xorta, waxaa lala galay ururada warbaahinta xorta, waxaa lala galay ururada warbaahinta u doodee caalamka, waxaa lala galay bulshada rayidka. Intaasoo jeer baa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kala kulmeen warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan dhihi karaa sharci intii loo baahan yahay la geliyey, maskax iyo talo midaysan oo ool dhinacyada uu saameynaya ah weey ayaan dhihi karaa. Haddee qofkii leh sharci la-aan baa fiican, laakiin anigu waxaan u arkaa inuu wax saxaafadda laftigeeda dan u yahay. Sidaan hadda kuu sheegayo, ma dhici doonto haddii la ansixiyo in hay-adaha amnigu ay station xiraan. Waxay talada warbaahintu ku soconayso ayay warbaahinta laftigeedu go-aan ku yeelanaysaa oo guddi baa maamuli doona. Wasaaraduna waa qayb uun kamida weeye, waa u dhexaynaysaa, laakiin guddi ay ku jiraan warbaahinta xortaabaa maamuli doonta. Marka fursad fiican buu u yahay warbaahinta xorta. Dastuurka sidaa aan sheegay qodobo waaweyn ayaa damaanad qaadaya jiritaanka iyo xornimada saxaafadda oo ka weyn sharcigan, dastuurkaa ka weyn. Dastuurkii hadda waa la referend garaynayaa, dib baa loo fiirinayaa. Warbaahinta kusoo dhaweynayna fikirkooda inay ku darsadaan, annagu warbaahin xora inay dhalato baan dooneyna oo xoog leh. Muddo dheer ay qaadatay 2006 ilaa hadda waqti dhow maaha. Dowladdana dhibaatooyin fara badan oo kala haystay oo ka mashquulinayay in sharciga saxaafadda la ansixiya. Iminka ansixintiisa waxaad moodaa in aada loo dadajinayo, dowladdana ay dabada ka riixayso. Daldaloolada ku jira ama daldaloolada kasoo bixi kara sharcigaas in la saxana waxay qaadan kartaa muddo tii la eg. Ma kula tahay in lagu degdegayo ay habboon tahay in waqti intaasi kasii badan la siiyo? Dee waxay ila tahay sharcigu hadda marba heer buu marayaa, heerkii stakeholderska waa soo dhaafay. Sharcigu sidaan kuu sheegay 8 sano wuxuu kusoo jiray, degdeg ma jiro. Degdeg waxaa la dhahaa wixii 8 sano 9 sano soo socday haddii la dhaho waa degdegayaan, oo sharci yaroo laga yaabo inuu yahay 20 page oo intaasoo doodood laga galay. Waxaan arkaa inaysan degdeg ahayn, ay daahi tahay. Heerarkii hadda wuu dhaafay, mid ka mid a wuxuu dhaafay heerkii diyaarinta koowaad waa dhaafay. Golihii wasiiraduu tegey waa la ansixiyey, golihii wasiiradee naga horreeyey ansixiyey. Markaas wixii ka dambeeya dee wuxuu marayaa tartiibaadkii loogu talagalay in baarlamaanka la horgeeyo inuu akhrinta koowaad maro, akhrinta labaad maro, akhrinta saddexaad maro, markaa kadibna madaxweynaha loo gudbiyo. Madaxweynuhu hadduu uu arko in wax ka dhiban yihiin soo celin karo, haddii kalena uu saxiixi karo. Marka degdeg kuma jiro, daahid baa ku jirta baarlamaanku inay ansixiyaan sharcigan. Rajo intee la egaa ka qabtaan? Wallahi baarlamaanku intii dooda hee laga maray in leeg baa uga furan. Markaan kuleeyay akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad, waxaasoo dhan loo sameeyey in si degan shuruucda loo fiiriyo uu maro, tartiibaad badan uu maro. For example, akhrinta koowaad waxa weeye weli maan samayn, waa un gudbino baarlamaankan hor dhignay, waana la badiyo baarlamaanka, waa loo qeybiyey. Laakiin fadhiga ugu horreeya baarlamaanka ayaan waxaan samayn doonaa inaanu akhrinta koowaad samayno. Akhrinta koowaad wasiirkaa tegayo akhriyaya sharcigii, si xubnaha baarlamaanka oo dhammi u maqlaan sharcigan iyo faa'iidada ku jirta iyo waxa uu daaweynayo sharciyan.
iyo fulintiisu wixii uu baahan yahay. Markay maqlaan waxaa loo gudbinayaa guddiga baarlamaanka warbaahinta iyo isgaarsiinta loo gudbinayaa, iyaguna mar labaad bay soo akhriyayaan dastuurka, la fiirinayaan shuruucda dalka, la fiirinayaan sharcigan inuu xubin haysto oo waxtar u yahay dalka, soo fiirinayaan. Markii ay dhameeyaan, haddana baarlamaanka horkeeni 275 xubnood ayaa ka doodayo doodooda u furanta, oo qof halkaa ku dar halkaa ka dhin, iyagaa doodooda sidaad adigu ku aragto shuruucda kale la gudbiyo. Doodaa markii ay galaan, haddana guddigaa qaadanayo doodii baarlamaanka iyo wixii ay la noqotay kusoo daray waxyaalihii baarlamaanku contributionskii laysku raacsanaa ama waxaa lagu daro ama waxaa laga dhimo ama saas ahaa ayay kusoo darayaan. Akhrinta saddexaad markaa baarlamaankii ka hor akhriyayaan guddigu, halkii markii hore wasiirku akhriyay, marka dambe guddiga akhriyay. Waxay dhahayaan markaanu dhegaysanay soo jeedinihiinii, sharcigii waa kusoo darnay ama waa kasoo reebnay, waa kan. Haddii markaa ay u arkaan in sidii ay ugu talagalaan ay tahay, way ansixinayaan. Marka waxaasoo dadaal uu marayaa, waana wax Soomaaliyeed, sidaasay tahay. Marka xataa saa u dhammaado, kama reebana wasaaradda iyo warbaahintu inay wax ka bedeli karaan oo ay ka keeni karaan, kama reeba. Isla sharcigan waxaa qayb ka ah warbaahinta bulshada oo aad wax yar ka hor ka dhawaajisay. Warbaahintaas haddii ay abuuranto, sidee u saameyn doontaa wasaaradda, gaar ahaan qeybta warbaahinta oo ay wasaaraddu iminka leedahay? Haddii ay abuuranto warbaahin bulsho, dowladdana ay maalgeliso xorriyad oo dowladda ka madaxa banaan ay haysato? Wallaahi annagu marka horeysa wasaaraddu sidaan kuu sheegay warbaahinta dowladda oo kale kama shaqayso. Mas-uuliyaddeedu waa inay horumariso oo ilaaliso warbaahinta qaranka Soomaaliya oo idinku aad ka mid tihiin, aqoontoodii, tababarkoodii, qalab helkoodii, xirfadoodii, ammaankoodii kulli. Marka anigu sidaydaba wasiir ahaan, waa jiraan agaasimayaal wasaaradda, laakiin aniga wasiir ahaan markaan xafiiska fadhiyo, waxaan u fadhiyaa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan baan u fadhiyaa. Sidaasuun bay u noqonaysaa gacan kalo soo kordhay. For example, warbaahinta bulshada, inkastoo anigu aanan professionally saxafi aanan ahayn, haddana waxa weeye waxaa dhici, bulshadu qaybay leedahay. Waxaa dhici karta warbaahinta bii-ada aad dhici karta oo bii-ada u ololaysa in waddankani nadiif noqdo, in aan la wasakhayn dhulka, inaan dhirta la goyn, waa waxay tahay Soomaalida oo dhan inay maal gashato. Marka arrintaasay fakas ku tahay. Waxaa dhici karta warbaahinta dadka handicapka ah oo maxaa la dhahaa aan lixdooda lixaad u dhammaystirnayn, baa dhici karta u dooda oo horumariso oo xuquuqdooda u dooda. Waxaa dhici karta warbaahin cid gaar ah oo si u dambaysa u dooda. Waxaa dhici karta warbaahinta ururka haweenka Soomaaliyeed. Markaa waa dhiirigelinaynaa actually. Tan ayaa iminka ka hadlayna, waa warbaahinta afka qalaad lagu yiraahdo public broadcast, sida hay-ado badan oo ay BBC-da ka mid tahay oo kaleeta u dhisan, ka madax bannaan dowladda, balse dowladdii qarashkeedii ama maalgelinteedii ku shaqeynayo, balse siyaasad ka madax bannaan oo aysan dowladda maamulin leh. Haddii taasi ay hirgasho, qeybo kamida oo wasaaraddaada ama qeybaha ugu muhiimsan ah oo iminka warbaahinta la yiraahdo ma sii jiri doonaan, mise tan way ka garab shaqeyn doontaa? Waa tartan xoro uun warbaahinta dowladdu inay isbadbaadiso oo dadkana wax fiican usoo bandhigto oo bulshada nolosheeda qeyb kamida gasho. Responsibility-ga agaasimaha guud wey iyo agaasimayaasha waxya. Marka sida haddaba ay warbaahinta dowladdu ula tartanto oo TV-ga qaranku ula tartamo TV-ga Universal, haddana labadoodiiba isku wasiir leeyihiin, sidaasoo kale uun weeye. Marka ay hoob in uun bulshada iyo waxutarkeeda iyo horumarinteeda ayaa loo wada taagan yahay. Markaan leeyahay bulshada waxtarkeeda, Universal TV inuu shaqaaleeyo 200 oo qof oo Soomaaliya, bulshada waxutarkeeda wey, inuu waxbaro bulshada waxutarkeeda wey, inuu dhaqaale soo saaro oo dalkan dhiso bulshada waxutarkeeda wey. Marka waa hay-ad Soomaaliyeed oo bulshada nolosheeda dhinac kaga jirta. Waa tartan furan wey. Warbaahinta dowladda inta aanan ka bixin, waxay ka mid tahay meelaha dowladdu dakhliga kasoo galo. Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah adeegyo xayeysiin ah, adeegyo fariimo ah, dakhlina kasoo galo oo dowladda lacag uga soo ururto. Lacagahaasi mid wasaaradda maaliyadda marto oo bangiga dhexe ku xarootamiyaa, mise waa wax wasaaradda u gooni ah oo wasaaradda si gooni ah ay u isticmaasho? Dakhli kasta oo dowladdu qabato wuxuu hoostagaa wasaaradda maaliyadda,
buugga lagu gooyo boonada lagu gooyana waxaa laga soo qaadaa wasaaradda maaliyadda. Waa dhici kartaa marmarka qaarkood maadaama waddanka budgetkiisu iska cidhiidhi yahay inay tiraahdo for example TV-ga qaranka waxaa laga yaabaa maanta matoorku inuu farsamo u baahan yahay, budgetkii dowladdana aan sidii la rabay loo helin. markaa kadib waa dhici kartaa in haddii wasaaraddu markaa lacag u hayso wasaaradda maaliyadda inay weydiisato oo markaa kadib ku kafargareyso in matoorkii loo soo gado filterkii ama wixii loo baahnaa. laakiin waa lacag ay og tahay wasaaradda maaliyaddu, buugga lagu qabtana ay soo gud ay laga soo qaaday wasaaradda maaliyadda, xisaabteedana ay iska leedahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan weliba ii qorshaysan adduunka oo dhan hay-adaha intay noqon lahaayeen consumers oo iyagu wax quuta, waxaa fiican inay wax soo saar noqdaan. maa xayaysiinta oo keliya annaku TV-ga iyagu waa TV bulsho Soomaaliya oo dhan wada leedahay, ma rabna inaan xayaysii ka dhigno oo xagga dhaqaalaha fakaska iyagu maaha. annaka aragtidayadu waxa weeye wacyigelinta bulshada, laakiin haddana waan doonaynaa wasaaradda inaan u abuurno meelo ay dakhli ku dhow ama ka badan qarashkeeda ka soo saarto. waa maskaxdayda ku jirta. warbaahinta dowladda qayb ka mid ah, gaar ahaan qaybta raadiyaha, waxaa ka baxa idaacada ajnabiya. idaacadahaasi mararka qaar siyaasadda iyo waxyaabaha ay sii daynayaan space-ka aada ka iibinaysaan ma ku kontaroshaan, mise lacagta kasoo laabanayso ama incomekaas uuna la fiiriya maadaama dowladdu ay dhaqaalo badan u baahan tahay xilligan? wallaahi horta idaacadaha ka baxa I think inay uun Voice of America ay tahay. Voice America marka ugu horeysa xidhiir wanaagsan ayaanu leenahay dowladda Maraykanka. markii heshiiskan lala gelayay inay ka baxdana xilli waxay ahayd warbaahinta dowladdu aanay meelo badan gaaraynin ama dadkuba aanay aqoonin in warbaahin dowladeed jirto. marka annaka laftigeega ayay horumar noo ahayd inaanu hay-ado caalami ah heshiisa la saxeexano oo warbaahinta dowladda codkeedii iyada laftigeedii ay la ogaado shacabka Soomaaliyeed ogaado. inta badan siyaasadu ma aha BBC-da inay wax dowladda Soomaaliyeed ku mucaarida oo aanu isnidhaahno inay TV-ga iyo idaacadda dowladda soo maraan bay dhibaato ku tahay, ma aha. waxay ka shaqeeyaan warar uun dhacdooyinka caalamka meelo aanan annagu gaarin, laakiin aan jecelnahay warbaahinteeda in laga maqlo ama aanan awood intaa dhan u lahayn ayay sheegaan, iyo dood cilmiyeedyo aan dhihi karo Soomaalidu inay dhegeysto, aniga laftigeygu aan dhegeysto. marka waa waxyaalo uunaanu islahayn, horumar bay u tahay warbaahinta dowladda iyo xidhiir soo dhawaasho labada dowladood ee Maraykanka iyo Soomaaliya. mudan wasiir, waxaa dhacda mararka qaar in warbaahintaas dhexmarta warbaahinta dowladda ay sii daayaan waxyaaba mamnuuc ka ah gudaha Soomaaliya oo ay dowladdu mamnuucday, waxyaabahaas qaarna ay dhibaatadooda ay kusoo laabato dadkii maamulaya meesha. ma idin saameysaa oo dowladda dhexdeeda isku dhac ma idin keentaa? dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd markii v o a ay sii daysay cod al-shabaab oo mamnuuc ka ah gudaha dalka in idaacadaha laga sii daayo, taasna agaasimaha dib loogu yeeray in uu ka bixiyo wixii dhacay uu ka bixiyo faahfaahin. ma idin saameysaa, mise jirtaa siyaasad idinkaga qoran waxyaabaha ka baxa meeshaas inaan loo qaadan karin in radio Muqdisho uu sii daayo kale? runtii horta marka uu dee annaku saaad sheegtay heshiis baanu aanu galnay oo runtii markaasna labada dowladood iyo annaku dhamma aanu arkaynay inuu horumar u yahay labada dhinacba, iyo warbaahinta dowladda iyo iska warqabka isku xidhnaanta warbaahinta iyo dowlad labada dowladood. laakiin al-shabaab waxyaalaha ficilada ay geystaan argagixisada warbaahinta dowladduna waa sii daysaa, ciddii kalena waxyaalaha xataa Soomaaliyeed aanu leenahay waa inaa iska dhaaftaan oo ka dheeraataan. waxaa ka mid a in xayaysiin loo sameeyo al-shabaab, waxyaala ay maragta ay bulshada Soomaaliyeed doonayaan inay ku marin habaabiyaan in laga soo sii daayo weye. marka in badan kama maqlin, laakiin ma ogolin in maragta ay codka al-shabaab ama ruux argagixiso ah oo wantirka maragta adduunka in codkiisa isagoo isle dadka ku saamay oo waxaa ficilada xunxunaad sheegayso uga dhig kuwo diin iyo ku salaysan, waa ma ogolin warbaahinta dowladda.
heshiis aada ku jirtaan maadaama idaacaddu ay laaf u baxayso heshiis aada ku jirtaan oo inaysan idaacadahaasi sii dayn karin miyaa jira mise waa rajo un heshiiska qodobadiisa way ku jirtayn wixii uun aan adduunku ogolayn annaka iyo maraykanku labadeeduba waa la dagaalamaynaa alqaacida iyo al-shabaab waad ogtahay maraykankuna waa la dagaalamayaan marka haddii marmarka qaarkood ay dhacdana dib ufiirin baan ku samayn doonaa xuquuqda wariyaasha haddii aanu usoo laabano ka sokow dhibaatooyinka wariyaasha ay la kulmayaan waxaa jira dhibaatooyin kale fara badan oo wariyaashu ay kala kulmayaan nolosha ama milkiilayaasha meelaha ay ka shaqeynayaan marka laga hadlayo wariyaashu meelaha ugu mushaaraadka yar ay ku jiraan wasaaradda inta aada joogtay wax farigelin ah ama wax kulamaa oo aada la yeelatay warbaahinta gaarka ah ma jirtaa maadaama warbaahinta dowladda ay si gooni ah ay ka tahay ay ka duwan tahay runtii hal mar baan la yeeshay warbaahinta xorta agaasimayaasha iyo tafatirayaasha warbaahinta xorta hal mar baan intii aan imid oo hadda afar bilooda aan kulan la yeeshay dhowaanna waxaa noo ballansan inaanu kulan kala yeelano muhiimadda ay wasaaraddu siinayso warbaahinta xorta waxaad ogtahay agaasimayaasheeda waxaa ku jira agaasime xiriirka horumarinta xiriirka warbaahinta xorta ayaanu leenahay oo aanu muhiimad u siinayno inaanu xiriir wanaagsan la yeelano sidaan sheegayo wararka la kala qaato wixii dan wararka haddii dowladdu ay ka hor hesho warbaahinta dowladdu hadday shirjiraydada iyo ka hor hesho waxaanu diyaar u nahay warbaahinta soomaaliyeed oo dhamme inay wakiilo ku yeeshaan production centerkayga ama waaxdeeda wax soo saarka ayaa u furan inay wakiilo usoo dirsadaan oo nala joogaan oo marba wixii war soo dhaca nala qaataan ayaanu diyaar u nahay marka runtii sidaad sheegtay warbaahintu meelaha ugu mushaharka yar bay kamid tahay laakiin sharciga hadda yaala baarlamaanka ayaa waxaa ku jira qodobo mas-uuliyad saaraya mulkiilaha warbaahinta inuu xuquuq ku filan siiyo wariyaha oo ay kamid tahay dee sharciga dalku leeyahay mushahar qaadashada wuxuu leeyahay minimum wage buu leeyahay mushaharka ugu yar ayuu leeyahay shaqaalaha dowladdu waxay leeyihiin markuu digrii leeyahay markuu dugsi sare ka baxo sidaasoo kulan baa loo xukumaya professionalismkiisa lagu xukumaya grade baanay ka gelayaan sharciga shaqaalaha soomaaliya xuquuq waxaa jira u qoran markii aanu saacado dheeriya uu sii shaqeeyana incentives kaluu sii helaya marka sharcigan aanu hadda gudbinayno ayaa waxa ugu qoran in lagu daryeelo xuquuqda qodobo daryeelaya xuquuqda wariyayaasha iyo warbaahinta tababarka oo kale marka laga hadlo sida furitaanka barnaamijka aada ku sheegtayba wasaaraddu waxay xil saaran tahay warbaahinta dalka keliya ma aha warbaahinta dowladda in ay hoos timaado balse taas waxaa moodaa ficil ahaan waxaa idinka muuqda inay wax badan ka duwan yihiin warbaahinta dowladdu waxay heshaa tababaro ka badan warbaahinta kale ma la dhihi karaa tababaradii wasaaradda kusoo dhacay ee warbaahinta soomaaliya oo dhan loogu talagalay wasaaraddu inay isku koobayso oo wariyaasheeda keliya ay tayeynayso wariyaasha kale ee brivatekan aysan waxbada weyn runtii anigu mayaan dhihi karaa sababtoo ah warbaahinta horta soomaaliya tababaro badan bay heshaa oo qaarna wasaaradda soo maraan qaarna aanay soo marin for example waxaa jira hay-ado badan oo caalamiya iyo kuwo ururada ay samaysteen warbaahinta xorta oo tababaro qabta ayaa jira laakiin intaasoo dhamme haddana sidaan sheegay nagama saarayso mas-uuliyaddii naga saarnayd wariyaasha inaanu tababarno oo aqoontooda kor u qaadno nagama saarayso anigu intii aan joogay tababaro badani ma soo marinin warbaahinta mana jecliba anigu tababarka banaanka loo aadayo waxaan ka jecelahay tababarka gudaha lagu gelay ayaa ka waxtar badan haddii qofku saddex casho intuu baxo uganda tago laba casho kamida environmentiga ayuu la qabsanayaaba waxaa laga yaabaa luuqadda meesha wax lagu dhigaayo inuu siday tahay u wada fahmayn marka safar unbuu sii gelaya haddana wuu soo gelaya wax badan lama soo noqonayo waxaan aaminsanahay tababar in gudaha laga sameeyo waxaa noo qorshaysan number one inaanu tababar gudaha samayno oo socda oo aan joogsanayn tababar kastoo aan qabano ka maaragta editinka midka dadka kamaradaha ku shaqeeya midka wariyaashada wararka loo soo qabto kulli waxaa noo qorshaysan markaanu qabanayno inaanu warbaahinta xorta aana warqado u qorno hadba intii aan qaadi karno inaahno soo dirsado xubno
فيلد قحسان تبابرو قبان واح تبابر أجرتا وزارة كاميدا مدد أجوكتي هل جار هدي او تبابر دعي قابس مجرى دولة كقابين أي سوين أي ورياش وحبرتو أي وحكسر مركان أنا أقول مركان أنا أقول إمد وحن كويدي قرشة تبابر ودكسن إي كان وصدح سنة باكويدي حدو وضع أو يلي وادو دو ياي ولي وحلق الحلطة الشضي يوسف حسان أو رنتي وريو وينان نبضن تبابر ميديا الصومالي دا مقع في عن كله هدنا إيقا أقول هذا إنو وسارة دا سي فلانتيارة ولا شقي ayuu aakhirkii la soo tashaday marka wuxuu ii sheegay in schedule-kii 3 sano oo tababar ah waqtiyada ay dhacayeen dalka gudhiisa ka dhacayeen inuu hadda diyaar yahay marka anigu intaan joogay oo dhan laba qof oo masar aan arkay oo tababar u socda agaasimahaana saxay laakiin wuu ina ogeysiiyay inuu laba qof u diray masar marka anigu ma saxay marka laakiin ma filayo in tababar kale jiro haddaanu wadna وأنا كم ارتقادنا ورباهين توح كستو عن قمنا إنه قيبان كسينا وزارة هذا ورفافين أما أوجيسين واي قيبها وجوه وين أو أي قبضته مركل جي ماذا ورباهين تقيبت تي في إذا عدى يقيبها لم يتكلم مركل جي ماذا وحكم إذا إن حقتي ضدك إيجارسيس حقتي إن لجهلي كرو ما لها حق أولى إن يكهل أنا حكم إذا ورباهين تكله وزارة ما لا هذا هاي قيب أي كوفيد قريشو أما أي كعاويسو ورباهين تكله هذه أي نقول لها ين وحي فشوال كها يا أما أي نقول لها ين حكتي أقرن ها وأنا قاعد هاد كل شيء جاية لبس يو ونو قودنا هرت مرك ورئيسا يو قاعد دام عقدنا جا قبل أنك عقدت كما قبلنا إن بيس كاسي بيس سومالي يدوي وسارد وسارد ودوي وحن سميني برودكشن روم بان سميني waan isugu geeyney wararka dhan ee la soo qabtay warbaahinta dawladdu soo qabato wixii shir jiraayda wasta dawladda ka soo baxa madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxa prime minister ka soo baxa beesha caalamka naga soo gaara meel baa la isugu keenaa lagu hagaajiya meeshaas warbaahinta xorta ay waxay awooday inay u soo dirsato wakiilo maalintii oo dhan fadhiya shaah iyo kafe bay leedahay abibiyay leedahay kuraas bay leedahay halka wakiilaha u soo dirsadeen hal wakiil oo universal u fadhiya oo wax kasta oo soo dhaca u soo qaada diyaar baan u lahay waxaan siinaynaa accommodation ki ugu fiicnaa baan siinaynaa kaar uu ku soo galo wasaaradda sida shaqaalaha kale u la dhaqmo siinaynaa wasaarka iyo wasiir ku xigeenka iyo agaasimayaashu si weeye tababarkii buu ogaanaya wax kasta uu ogaanaya waa idiin furan tahay warbaahinta kalena saa soo kale waxaanu qaybinaa wax la dhaho waxqabadka dowladda toddobaadlaha emailada intaanu hayno waa ku dirnaa kolle anigu amar waa ku bixiyey in lagu diro si iyaguna u sii daayaan laakiin muddo dhowr isbuuca maanaan helinunfortunately kolle anigu waan amray laakiin waa un la soo samayn haddii aan u gudubno qayb kale oo isla warbaahinta ka mid a wasaaraddaada waxyaabaha ay xil saaran tahay kuma eka sidaa hore u sheegnay warfaafinta oo keliya qayb hidaha wasaaradda ku jira dhaanto iyo waxyaabo badan oo lasoo bandhigayeen waayahan way jireen wax qorshaha oo joogtaha ma jiraan oo hidaha iyo dhaqanka dib loogu soo celinayo marka laga reebo xafladaha la isku waco oo halka mar wuu jiraa horta marka horeysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan infite garaynaya laba invitation baan u diray warbaahinta xorta mid ka mida waxa weeye waxaanu qorshaynaynaa marka rabadaan kadib week kadib inaan halkan ku qabanno shir weyn oo laysugu keenayo wasaaradaha gobollada dhismay wasiiradooda oo ready invitationki waan u gudbiyey waana aqbaleen halkana imaan doonaa waxaa imaan doonaa wasiirka iyo afhayeenka madaxweynaha iyo d g-ga wasaaradaha gobollada iyo dabcan agaasimo wasiirka iyo dadkii la socda wasaarad kasta ilaa shan lix baan ka marti qaadi doonaa waxaan marti qaadaynaa ururada saxaafadda annagoo ka xun il khilaaf marmarka qaarkood uu ka jiro haddana ururada jira waanu marti qaadi doonaa waxaanu marti qaadaynaa owneriska iyo dadka kambaniyadan iskale warbaahinta ujeedada laga leeyahay waxa weeye inaan samayno istraatiijiyad shan sano ah oo lagu horumarinayo warbaahinta soomaaliya lagu horumarinayo kulligeen isku duruuf baan nahay kulligeenna mas-uuliyad ahaan annaku waxaan doonaynaa inaa wada xoogaysataan waayo marka soomaaliya yeelato warbaahin xoog leh markay yeelato afrikay saamayn ku yeelanaysaa adduunkay saamayn ku yeelanaysaa qof kasta oo soomaaliya sharaf u tahay dowladda siyaasadeedu waa inay warbaahinta soomaaliyeed la xoojiyo station sii dumaya haddii la arko dowladda mas-uuliyadeeduna gacanta soo qabato waay intuu ka kabanayo marka inaynu istaraatiijiyad samaysano waxaa jira tababaro iyo fan
horumarineed oo hay'ado ama dawlado Soomaaliya daneeya ay ugu talagaleen laakiin sidii la rabay aan loo isticmaalin sababtoo ah dawladda hay'adaheeda oo aan isku meel taagnayn dawladda iyo ururada saxaafadda oo aan isku mowqif ahayn saxaafadda stationiskooda aan isku mowqif ahayn adduunka oo dhan ururada isku mid ah waxna way ku kala duwan yihiin waxna waa isku dan bay ka yihiin wixii aanu isku danta ka ahayn oo ay tahay warbaahinta Soomaaliya inay horumarto wariyaha Soomaaliya inuu tababar xirfad helo aan ka midowno waxyaalaha aan ku kala duwanahay oo ah suuqa inaan ku tartanno markaas kadib ay imaanaysaa oo mid waliba xoog u yeelanay marka dambena suuqa yara Soomaalida waa iskala baxaynaayo ka adduunka lagu tartami doona marka invitation-ka waa u diraya number one invitation-ka labaad aan u diraya waxa weeye inay sidaan sheegay wasaaradda ay ka mid noqdaan oo taladeeda wax ku yeeshaan oo tababarkeeda wax ku yeeshaan oo ay noqoto hay-ad ay leeyihiin iyo ay u noqoto warbaahinta dawladdu agaasimayaal iyo agaasime guud iyo bay leedahay haddaanu soo noqdo midda dhaqanka annaka siyaasad weyn bay noo tahay midda dhaqanka waxay noo tahay Soomaaliya 25 sano ay soo dagaalamaysay qabiil wax ku daaweeyaalaysay waa daaweysa ma weysay diin wax ku daaweeyo si xun baa loo isticmaalo waa kaa shabaab kasoo diintu wax waa daaweynaysa i believe laakiin si xun bay u isticmaaleen oo dad xun baa hoggaanka u qabtay waa taas oo hadda maanta diintii soomaali diintii islaamka ummaddii wejigeedii laga ay ka rideen okay waa dowladnimada daawadeedu way socotaa way fiicanta oo waxa maanta inoo dhisan laakiin dadka soomaaliyeed waxaan doonaynaa dhaqanka inay isku aaminaan inaan dhaqan dhex dhigno dhaqankii xoogayno iyo dhaqanka awalba u ahaa mashiin ay ku dhaqmaan xeer isaga u ahaa ay nabad ku gaaraan wax ku wada noolaadaan ku kala guursadaan kaasaan xoojinayna warbaahinta hortaana waxaan ku marti qaadayaa inay nala qaadaan barnaamijka dhaqanka ay nala qaadaan faafinta rasmiga ah ee dowladda ayaad madax u tahay balse dowladdu waa ay faaftay xafiisadeedu waxaad moodaa inay si u kala madax banaan yihiin oo ay maamul goboleedyo yihiin qeyb walba dowladda ka mid a waxay leedahay afhayeen haday xukuumadda ahaan lahayd haday madaxtooyada ahaan lahayd hadday gobollada ahaan lahaayeen laftooda mid kastoo ka mid a warbaahintu wuxuu ula macaamilaa sidiisa goonida haddii ay noqon lahaayeen war saxaafadeed haddii ay noqon lahayd inuu shirar jaraa'id qabto haddii ay noqon lahayd inuu si kale warbaahinta ula hadlo dowladda lafteeda haddii ay doonto ay isku eedayso kaalinta wasaaradda warfaafinta ee isku keenitaanka afhayeenadaas iyo war saxaafadeedyadaas kala socda waa maxay aad u mahadsan tahay runtii su-aashaasina su-aal aada iyo aada qiimo u leh weeye sidaad la socoto horta marka ugu horeysa coordination fiican baan leenahay oo bilow ah waxaa jira shir dhaca xad kasta oo laysugu yeedho afhayeenadaas oo dhan iyo wasaaradda iyo afhayeenada beesha caalamka sida midka african union iyo ansom iyo dadka miidiyaha daneeya shir weyn baa axad kasta ka dhaca wasaaradda warfaafinta inkasta oo hadda agaasimuhu igu lahaa waxaan rabnaa inaan every 15 days 15 cashaba labadi weekba mar ka dhigno waayo isu socodka iyo waxaasa dee waxaad moodaa wiiki inuu iska yar yahay adigu haddaanu 15 cashe u bedelina waa arki doonaa laakiin awal hore wiik kasta waa qabanayni axad kastaan qabanayni waxaanu uga jeednay inaan coordination fiican samayno oo iyaga afhayeenada laftigooda wacyigelino aan wacigelino laakiin haddana weli ma diidi karo in kala qaybsanaan iyo meelo kala kala hadal uu jiro waxaana keenaysa dee horta rajo ayaa dadkii soo gashay dowladnimo dowladdii waa fiday dowladdii waa guulaysatay qof waliba maanta meeluu ka faanuu joogaa hay-ad waliba maanta waa weynaatay oo markaasay dee tiri howlahan aan qabanayno ayaa bulshada noo gaarsiinaya afhaye weynaan magacaabana marka waa wax dhinac waa wax wanaagsan weeye marka laakiin maadaama federaalku inuu ku cusub yahay dadka shaqaynaya dad badankoodu dad dowladihii waqtigii sistemka soomaaliya ay u jiray dabadood dhashay ama dabadood kore ay yihiin challengeskana haystaa uu iska badan yahay oo qofku afhayeenka amnigoo kale dee markii ciidan howlgal samaynayuu meel jooga miidiyihiina waa xoro meel walba joogaan iyagiina marka systemkaas baahsan transparency-ga haddana xorta ah ayaa keenaya in qof waliba fikirkiisa uu express gareeyo marka laakiin coordination ahaan iyo wacdi ahaan waan ku wadnaa gabagabada barnaamijka kusoo dhawaanay wariyaasha gaar ahaan kuwa koonfurta soomaaliya ka howlgala haba ugu sii darnaatay muqdisho waxay ka fargareeyaan ama ay daboolaan soo ay baahiyaan dhacdooyin fara badan dhacdooyinka marka ay waaweyn yihiin gaar ahaan madaxda ama wufuud wadamo kale ka imaanaysa booqanayso ammaanka aadaa loo adkeeyaa
wariyaashuna waxay la kulmaan in booliska ama ciidamada markaas ammaanka sugaya ay wadada u xiran tahay ay celiyaan, ay ku adkaato inay gaari waayaan meesha ay wax ka dhacayeen. Qorshe ma ka leedihiin wasaarad ahaan si arintaas looga hortago in aad wax uun isku daydaan inaad ka samaysaan? Ha, runtii warbaahinta soomaaliyeed aad ay u ballaarantay. Waxaan xasuustaa waxaan kamid ahaa, waxaan madax u ahaa guddigii soo dhaweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan madax u ahaa. Waxyaalaha aanu doonaynay waxaa kamid ahaa, markaanu brotokoolka oo kale ka hadlayno, in madaxweyne labada madaxweyne si degan ay usoo degaan oo si degan VIP-da u yimaadaan. Intii kale oo dhan waa xalinay, waan idhi wasiiradu waa inay halkaa istaagaan, baarlamaanku inuu halkaa istaagaa, waan laakiin unfortunately miidiyihii ayaanan markaas u samaynin brotokool. Waxaan nooga jeednay, waa dhihi karnay labadan kamaradood baa idii soo qabanaya, laakiin markii ay soo qabtaan ka qaata, laakiin way ku eedaynayaan, ma ogola, waxay kuleeyahaan aad reebtay, waad xumaysaan, kaa laba hadlo, waxba kama qaato. Brotokoolkii oo dhan waxaa naga qaribay miidiyihii, afartameeyaa ka yimid, diyaaraddii bay hoosteedii tageen, mid waliba madaxweynaha inuu xigsadootu uu duubu isku dayey. Brotokoolkii aan ku dadaalayna crisis bay sameeyey, iriddii markii la gelayay xoog aa lagu galay. Hadda waxaanu leenahay wasaarad ahaan annagoo la tashanayna warbaahinta, warsaha 30 kamaradood ma anfacayse, waxaan doonaynaa inaan u samayno coordination usoo qaada markaas oo kale si degan oo brotokoolo isagana in la riixo ma astaahilo. Ninka madaxda ahee soo degayaana inuu meeluu maro waayo ma astaahisho. Marka waan jecelna inaan la shirno, nidhaahno laba kamaradood aan u dhiibanno, iyaguna yani dadka wixii kala ahaane markiiba halkana keeneen oo halaga qaato, warkii halaga qaato. Marka way noogu jirtaa in iyagana aan protecti garayno systemka iyo protokoolka iyo wanaagga madaxda soo degaysana aan samayno. Marka waan ku faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso oo warbaahinta laftigeedu nala fahanto in riixriixa iyo brotokool la-aanta ay keenayso inay warbaahinta laftigeedu inay soo brotokoolayso iyadu. Marka isu keenkeena aan ka tashan. Ugu dambeyn, haddii aan kaftano adigoo aan wariye soo ahayn oo aan warbaahin kasoo shaqeyn, wala warbaahinta aad u dhaweyd ayaad wasiirka warfaafinta noqotay. Muddadii yareed aad joogtay, waxyaabihii ugu badnaa oo aad la kulantay, dhibaatooyinka ugu badnaa meesha aad kala kulantay? Wallaahi dhibaatooyinka ugu badan aan la kulmay, waxaan xasuustaa maalintii aan imid ayaa nin agaasime ah dardaaransiiyey, wuxuu yidhi halkan waxaa jooga kun qof ku dhowaad oo qalin iyo af iyo adin wax qoraaya oo wax sheegaya oo wax kasta oo aad samayso kun negative iyo kun positive baa laga samaynaya. Marka very dynamic place waay, wax badan baa laguu sheegayaa. Marka intii aad ka hubinayso ha degdegid. Actually tala wanaagsan oo markii dambena aan arkay waa waxaan dhihi karaa wasaaradda ugu challengeska badan wey wasaaradaha, waayo dee waa dadkii loo diray warka iyo wax sheegista iyo you can't imagine. Marka waxyaalaha aan runtii aan isku dayo inaan ilaaliyo waxa weeye inaan fikrada badan ee kala duwan ee haddana creative-ka ah, yacni wasaaradda haddaad iska tagto maybe xanaanada xoolaha, wasaaradda haddii abodakeda leeyahay beeraha, waa dad iska degan oo professionalism ah oo beerahooda iyo bartay waxooda oo aan dhib badnayn oo ay kuu sahlan tahay inaad maamusho. Marka laakiin halka laftigeeda maskaxdaaduna way ku koraysaa oo challengeskaasaad adigiina la wadaysaa. Marka waxaan dhihi karaa waa meel fiican oo aan isleeyahay, laakiin aan la imid niyo wanaagsan oo aan jecelahay, ama ta private-ka ha noqoto ama ta dowladda ha noqote, horumar weyn inaan sameeyo. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu marti igu ahaa barnaamijka martida toddobaadka oo aan idiin soo gudbinayay anigoo Cali Nuur ah. Barnaamijka waxaa farsameynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, London waxaa naga saacidayay Cabdirashiid Rashka. Daawadayaal, inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.